waxaan ku faraxsanahay ilaahay nooga mahadnaqaya iyadoo Puntland oo Amazon joogin oo Admis ay joogin oo cid wax ku siisa aysan jirin inay dhulka ugu weyn ee Soomaali leedahay oo maamulkii uu ka taliyo Puntland inay difaacatay oo maanta tuulo iska daaya meel hadda cid aan Puntland hayn ay xukunto dhowr nin oo sidii daanyarada saaran qarar marka laga tago haddana waxaan rajaynaynaa qararka inaan ugu daba tagno hadday daanyeer yihiin ciidanka Puntland waa guril iyaga soo qaban doona hadii ilaahay waxaan rajaynaynaa kaas inaan isu diyaarino ilaahay idankiis